ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen raabil oo golaha shacabka horgeeyay xubnaha cusub iyo qorshaha xukuumadda ayaa xusay in barnaamijka xukuumadda ay saldhig u yihiin arrimaha horumarinta u leh dalka oo ay ugu horreysay qabsoomidda doorashooyinka adkeynta amniga horumarinta cadaaladda dowlad wanaagga kordhinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ra'iisul wasaaraha raabil ayaa xusay in xukuumaddiisa ay si wadajira ula shaqeyn doonto dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya iyo shacabka soomaaliya sugidda amniga xilliga doorashooyinka iyadoo laga ambaqaadayo go'aanadii ka soo baxay shirkii samareeb midkii ka dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka ay ku yeesheen magaalada muqdisho 17-kii Sebtembar 2020 laguna qeexay qaabka doorashooyinka ergooyinka deegaana doorashada qoondada haweenka iyo in ay doorashooyinku ku dhacaan waqtigii loogu talagalay alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin guddoonka golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh mudanyaalii marwooyin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh codka kalsoonida ee aad si buuxda ii siiseen taariikhda markay ahayd 23-kii Sebtembar 2020 waxaan ku faraxsanahay in aan mar labaad idin hor imaado anigoo idin hor keenaya golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda waxaan aaminsanahay inaad siin doontaan kalsoonidiina si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah wadatashi dheer kadib waxaan soo xulay gole wasiira oo leh karti hufnaan iyo khibrad ay ku gutaan mas-uuliyaddooda sidoo kale mudanyaali marwooyin waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo aan aaminsanahay in ay ka turjumayso marxaladda dalka marayo ee waqtiga wadaguurka barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorsho howleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay guda galaan waajibaadkooda barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda sida dardargelinta doorashooyinka sugidda amniga guud amniga doorashooyinka dhab u heshiisiinta xakamaynta cudurka COVID-19-ka tayeynta hay-adaha caafimaadka horumarinta cadaaladda dowlad wadaagga la dagaalanka musuqmaasuqa kobcinta dhaqaalaha kordhinta adeega bulshada iyo xuquuqlinsaanka gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo caruurta iyadoo laga hambaqaadayo go'aanadii hordhaca ahaa ee lagu soo gaaray shirarkii dhowsamareeb 1, 2, iyo 3 laguna soo gunaanuday magaalada muqdisho 17-kii Sebtembar 2020 ayaa golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyeen mabaadiida guud ee doorashooyinka dalka heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020 heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka ergooyinka deegaan doorashada qoondada dumarka iyo inay doorashooyinku ku dhacaan waqtigooda ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa uga mahad celiyay golaha shacabka ansixinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda si ay u gutaan shaqooyinka adag ee laga sugayo isagoo tilmaamay in xukuumaddiisa ay mudnaan gaar ah siin doonto waxkaqabashada xadgudubyada dhanka ka ah qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed sidoo kale golaha wadatashiga qaranku waxay 10-kii Oktoobar 2020 soo saareen heshiis habraaca doorashooyinka kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey jadwalka doorashooyinka deegaan doorashooyinka astaynta kuraasta golaha shacabka iyo habraac u gaar ah doorashooyinka somaliland waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkuba ka horumarsan yihiin marka la barbar dhigo doorashooyinkii 2016 taasoo gogol xaar u ah in 2024-2025 dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod hadduu ilaahay raalli ka noqdo si ay u dhacaan doorashooyinka nabad ah waqti loogu talagalay waxay xukuumadda xoojinaysaa amniga guud gaar ahaan goobaha doorashooyinka haddaba waxaa lagama maarmaan ah
إن حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية دولتها حبناها كا دولة الفدرالية الشعب الصومالي إسكك عشان سوق الدعم اللي جارها عن حلقة وذا جورك سيدا أوجد حكومة أيضا لك عشان دولتها حبناها كا دولة الفدرالية وحي دردر جريني سا دلالة على ما يصير كدبي إجستا قرشها أمنية حلقة وذا جورك وحا أنا شك جدًا إن فلن تقرشوي قرشان روسين دون فرصة شعب الصوماليات هي هذا الدولة إذا ماذا أمنية أي نقدام كوسي وذا جرة أسوق حسلوني دا نبض ذلك حكومة ديدو وحي منان قراصين نيسا وحكا قبشادا حد قدوية دا لو قيستو عرورتي دومر كوان دور جيركو العليي كلا عرمها أو ديرد الساري دون توحا كميدا حوجين دو وضا شاقين تهيادا ها كلو قلت دفاع ايو يلالين تا حقوق دا دبنياشا قراهان دومر كا اي عرورت وقود بانبين وحان ايبا كبر ييا ان او نقو قوليو قدشي دا مسئولية دي واجبات كان نرو إذ مضي دل كينا يدد كينا نبد إيا برواقه غيران قدوهم كا إيا حلبانا دا شرفت لوحا مركا لإذن كا عدسانيا إن آد كالسوني دا سيسان حبناها قولها وزيرا دا إيا مقعابا إيا برنامج كو حكومة دا وانا ما سنتيهين وبالله توفيق قدوهم كا قولها الشعب كا حلبانا دا شرفت له مغنيا لي مرغوين وحان إذن كا قمها دا علينا يا كالسوني دي بوحدة إيا آد سيسان golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda waxaan rabaa halkaan inaan ku xuso kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horeeyay ee ra'iisul wasaarnimada inaad ii siiseen si buuxda aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin maantana sidoo kale ayaan idin kaga mahadcelinaya sida buuxda aad u taageerteen inkastoo uu dalku galay xilli doorasho haddana golaha wasiirada cusub waxa horyaala dardargelinta hawlaha wasaaradaha iyo kamarinalinta barnaamijka xukuumadda waxaan aneebo uga baryayaa subxaana wa tacaala in uu fudeeyo gudashada hawlahooda mudanyaal iyo marwooyin waxaan hortiina kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan xaqiijiyaan mahanka ummadda soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sareynta sharciga kana turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ugu dambeyn waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa codsi ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay'adaha dawladda guud ahaan gaar ahaan kuwa amniga sidoo kale waxaan ka codsanayaa dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka in ay si degdeg ah u soo dhameystiraan soo gudbintii xubnaha u matalay gudiyada doorashooyinka ilaaliyaana qoomdada haweenka meel kastoo Soomaaliya joogto ay soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoomdooyinka haweenka Soomaaliyeed waad mahadsantihiin oo billahi tawfiiq Muuse Maxamuud Jiisow Star TV Muqdisho